mar kale kulanti wanaagsan daawadyaal intii aad maqasheen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn warkeenna kusoo dhawaada warkii oo dhan aan ku biloawnay ee madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabi xuseen ayaa waxa uu shaaciyey qorsho ka dhan aa dagaalamayaasha al-shabaab oo looga saarayo deegaanada maamulkaas ururka sida tafaasiisha warkan uu ku eegayo waryaheenna cabduqaadir barow madaxweynaha dowladda hirshabeelle mudane cali guudlaabi xuseen ayaa sheegay in guulo waaweyn oo wa muhiim u ah shacabka soomaaliyeed iyo bulshada hirshabeelle ay ka gaareen dagaaladii lala galay la al-shabaab ayna maantay xor yihiin dhammaan deegaanada dhaca bariga hirshabeelle waxa uu hu xusay in dhowaan wejiga labaad ee howlgallada laga bilaabi doono deegaano dhaca galbeedka hirshabeelle caliguudlaab ayaa xusay in degmooyinka buula burde maxaas makokori aadan yabaal iyo cali gaduud ay ka bilowdeen qorshaha xasilinta ee si lagu horumarinayo deegaanadaas iyagoo heli doona xarumo waxbarasho isbitaallo xarumaha maamulka salligobolis iyo nalalka soolarka si bilicda magaaladaasi sare loogu qaado madaxweynaha ayaa tilmaamay in la aadayo doorashooyin toosa oo bulshada loogu dhowaynayo awooda si ay u xushaan cidda ay masiirkooda u dhibanayaan isagoo ugu <laughs> baaqay shacabka ku nool degmooyinka hirshabeelle inay kaalin wax ku oolahay ka qaataan hirgelinta doorashooyinkaas dhinaca kale safaaradda soomaaliya ee dalka kenya ayaa jawaab ka bixisay war kasoo yeeray dhowaan maxkamad ku taala dalkaasi xukunka maxkamadda ayaa yimi kadib markii shirkad dhismo oo halkaasi ku taallaay ku dacwootay in looga baxay heshiis ay qandaraas kula qaadanaysay dib-udhiska safaaradda soomaaliya ee wadankaasi maxkamada ku taal nairobi oo fadhi u ah dalka kenya ayaa waxa ay sheegtay in dowlada soomaaliya lagu xukumay lacagdhan sadex iyo labaatan milyan oo shilinka wadankaas ah si ay magdhow ahaan ugu hesho shirkada dhismaha kandaraaska looga baxay waxaana lagu sheegay eedeynta maxkamadaah in ay tahay lacagtaasi magdhowa khandaraaska ay ka baxday safaarada islamarkaana lagu xukumay dowlada soomaaliya qaraarka maxkamadda ayaa waxaa si adag ugu horyimiy qunsulka safaarada soomaaliya ee dalka kenya maste xabiib maxamed cigaal oo isagu sheegay in aysan maxkamada ku wargelin dhegeysiga eedaha loo gudbiyey xabiib oo la hadlay laanta afka soomaaliga ee b b c da ayaa sheegay inaysan jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabeen kana taal maxkamada iyo xitaa in xukun lagu riday midna waxaana uu intaasi ku daray in aysan xaq u lahayn maxkamada in eedaha caynkaas oo kale ah ay qaado maadaama qofka laga dacwoonayo uusan goobjoogu ahayn maxkamada aanan lagu soo wargelin sida uu sheegay qunsulka si kastaba ha ahaatee shirkadan dhismaha ee dacwada gudbiso ay leeyihiin dad soomaali ah ayaa ku dacwooneysa in safaarada soomaaliya ee kenya ay uga baxday qandaraaska dib udhiska safaarada waxayna maxkamadu xukmisay in ay markaasi dowlada soomaaliya bixiso lacag magdhow ah oo gaaraysa sadexiyo labaatan milyan oo shilinka kenya ah dhinaca kale xiisada ayaa ka taagan deegaan dhowaan dowlada soomaaliya ay ka howlgelinayso garoon diyaaradeed mar kale waxaa noo waramaya walyaheena cabduqaadir barow xiisad culus ayaa ka taagan deegaan lagu magacaabo haabaa iyo hoostaga degmada warsheekh ee gobolka shabeellaha dhexe taasoo ka dhalatay qorshe ay dhamacsan tahay dowladda soomaaliya waxaa soo baxday xog sheegaysa in dowlada soomaaliya ay qorsheynayso in garoonka diyaaradaha ae ugu weyn dalkaay kadhisto aagga degmada warsheekh taasuu dhalisay xiisadan dadka deegaanka haabayi ayaa warbaahinta u sheegay in ganacsato iyo siyaasiyiin ay doonayaan in dhulkaasi ay hadda gataan si ay dhaqaalo badan ay hadho ugu xoojiyaan dowladda dadka deegaanku waxa ay sheegeen in hadda aysan xubnahaasi ka xaraashi doonin dhulkooda isla markaana ay diyaar u yihiin in dowladda soomaaliya ey mashruucaasi ka fuliso deegaanka markii la gaaro qorshihiisa xubnaha ugu muhiimsan bulshada deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dad ay sheegeen inay doonayaan inay boobaan dhulka la qorsheeyey in laga dhiso garoonka cusub si ay dowlada lacag badan ugu rakaateeyaan dadka deegaanka ayaa ku doodaya in ay ka hortegayaan suurad xumayn ay bulshada deegaankaasi ku samayn doonaan xubnaha hadda doonaya in dhulkaas ay kula wareegaan si xaraasha si qiimo qaali ah ay dowladda kaga siistaan markii uu bilaabmo mashruuca dhismaha garoonka ugu dambayntiina daawadayaal madaxweynihii hore ee braziil ayaa loo diiday in uu tartan usoo galo doorashada madaxweynaha ee dalka as tan iyo labo kun iyo soddonka guddi garsoorayaal ah ayaa u cadeeyay in madaxweynihii hore ee braazil jair bolsonaro inuusan u qalmin inuu mar kale u tartamo xafiiska looga arrimiyo dalka braazil guddigan ayaa warbixintooda kusoo gabagebeeyey in uu ninkani ku kacay utakrifal dhinaca awadaha uuna markaasi qalqalgeliyay codbixinta dalkaas sida ay ku doodeen guddiga go-aankan ayaa joojin doona in maser barsnaro uu u tartamo madaxweynaha ilaaiya labo kun iyo sodonka taasi oo mugdigelinaysa mustaqbalka siyaasadeed ee sideed iyo lixdan sana jirkan waxayna u badan tahay inay tahay tan mid tirtiri doonto fursad kaste oo uu ninkan awooddiisa dib ugu soo ceshan lahaa afar ka mid a toddobo garsoore oo maxkamad ku taal dalkaasi amaba maxkamada ugu sarreysa wadankaasi cod ka bixiyey ayaa waxa ay u codeeyeen in cair bolsonaro uusan markaasi u tartami karin doorashada dalkaasi ka dhacayso maadaama lagu eedeeyey cotagrival awoodeed waxaana garsooreyaashan isku raacien in uusan isa soo sharixi karin ninkan tan iyo labo kun نgud ahaaa daawadyal warki aad kala socoteen تlfishonka cab somالي tv wa naga int